ortaniga gabiile waxay ugu dambeeyay baan u maleeynaa maalintii ay dawladdu tiri faadumo gabiile way ku farabadatay dhalinyaradii bay naga qabsatay kubadaheedii baa farabatay ay caabudlay igu celiyeen bay malahay ugu dambeeyay laakiin waxay ilaabayaan inuu gurigaygii yahay hooygaygii ay tahay gabiile ninkii hadlayaba ha iska hadlo soo gurigaygii maaha soo reer gabiile maihi soo gabar subeera wala maihi waan ku dhaaranayaa maanta waxaan idin leeyahay muuse bixi waa nin inaadeerkaya xaq ixtiraam iyo buu igu leeyahay laakiin fartayda anaa leh fartayda anaa leh halka aan ku ridayana anaa leh halkaan maraayana anaa leh sidaad idinkuna aad xaq u leedihiin qabiilka maanta annagu waxaan leenahay haddaanu subeera walnahay war cid uma xidhnin soo maaha soo meeshaan doonayna inaku ma marayno haddaba annagu qabiil waxaan ka dooranay qaran baynu ka dooranay soo qaran ma doonayno sidee baynu ku walaalaynaynaa ummadda somalilan oo dhan haddaynu nidhaahno subeera wal unbuu fowtaynayaa miyaan walaalayn karnaa miyaan meel la mari karnaa dee burca ma gaadhi karno markaas oo ceerigaaba ma gaadhi karno oo laascanood ma tegi karno oo ma tegi karno awdal oo ma tegi karana salal ma waxaynu isku soo xidhnaa berbere iyo gabiile soo ma ka ballaadhnin waynu ka ballaadhannahay waxaynu kala dooranaynaa laba shay oo keliya sixir barar maceeshaddii oo cirka ah carruurtii oo maanta waxbarashadoodu dhulka taallo oo abadkeed inta dhacday aanay weligeed dhicin wax maxay ahayd musuqmaasaq cirka iyo samada isku tegay wax wix alla wixii ay somalilan lahayd oo la iibiyey oo la dilaalay oo la qaatay oo ingiriiska meel aanan u garanayn lacagtii lala tegey waxaynu ka dooranaynaa cadaalad waxqabad sinaan waxaynu ka dooranaynaa qarankeenno inu dhisno hawadii somalilan xaggee baad ku ogeydeen horta hawadii somalilan xaggee baad ku ogeydeen maanta xamar baa laga maxaa ahayd laga xidhaa laga furaa ma taasaynu sugnaa ma taasaynu ogolnahay carruurteenna ma waxaynu doonaynaa inay badda ku dhammaadaan ma waxaan doonaynaa inay tahriibaan waxaanu ballan idiin qaadaynaa inaad shaqo la furaayo ood shaqaysanaysaan oo dalkiinna aad ku keefaysaan waxaanu ballan qaadaynaa gobolka gabiile iyo gobolka awdal iyo gobolka sanaag waa saddexda gobol ee wax soo saarka ugu badan leh ee beeraha ugu badan leh inaa beeraha laydiin maalgeliyo ood wax soo saarka somalilan ku ekaataan baan ballanahay baa ballan idiin noqonaya waxaan idiin ballan qaadaynaa iskolashibyadii aad xaqu lahaydeen ee laydinka qaaday eed arki weydeen inaad dub laydinku soo celiyo ood iskolashibyadeed jaamacadaha ee dabadda inaad dub u heshaan insha allah bismillaahi kariim waxay noo ballanaa maxay noo ballanaa maxay noo ballanaa wadani baa inoo ballanaa